dabaqadooda yar yar oo bahar samaa baa dilay oo weliba xeer karaad cali xataa maaha bahar samaa ay wadaagaan ina garaad cali haddii aad wax ka sheegtid rabbu kacba turuud ilaahay baa ku dilaysa aadan ogeyn yaal ninkii yacquub siyaad ahaa oo inta badan aad uga baratay aflagaadeynta qabaa'ilka soomaaliyeed aflagaadeynta great good beeyaha dhulbahantay aflagaadeynta guud ahaanba soomaalida cid uu daayey yacquub siyaad inaba hayrata ma jirin ninkii isagaha waa la helay intii la qabtay baa mataqaanaa say tahay baa mataqaana yaa loo garaacay cadowtinimo badan buu ninkaa mataqaanaa yuu samaystay bal waxaad ila daawataa mid ka mid a dadka arrimahaasi sida sidhow ula socday oo arrintaasi ka hadlaya faahfaahinaya arrintan iyada waxay ku bilaabatay iyo meesha ay ku dambaysay intaba waad mahadsan tahay jaaniskaagana waa ka faa'iidaysanaya si wax u dhexeen baan kaaga sheekaynaya walaal bilow ilaa dhammaad walaal horta xurmad leh jaama garaad cali waa garaadka guud ee deegaanada ssc ama beesha harti daarood iyo dhammaan geyiga soomaaliyeed qof kastoo wax ka sheego si khaldan magiciisa u adeegsada horta cuqubaa ku dhacday cuqubadii greedi baa ku dhacday marka hore waxaan ku bilaabayaa xalay iyona saq dhexe waxaa laga adeegtay gobolka minneapolis islaan jaas ahayd oo ku nooleyd oo malyuun la oran jiray iyona juluud ilaahay baa ka adeegatay oo iyadana daabanka iyadoo laga garaacay baa lasoo duubay oo tabcaan loole ina garaad cali baa celinka waa lay dilay waa lay dilay baandana ma dilanine juluudi ilaahay baa dishay markaan usoo noqonno marka yacquub siyaad sidee wax u gaaray yaa dilay yaa ka dambeeyey sababta loo dilay maxay tahay nin horta laba gabdhooda yaryar baa dilo laba gabdhoodo yaryar oo bahar samaa baa dilay oo weliba xeer karaad cali xataa maaha bahar samaa ay wadaagaan laba shaqada markuu kasoo baxay ninkanu badanaaba wuxuu samayn jiray gaari uber ah buu ninka kiraysan jiray gaarigaasuu kasoo dhex qaylin jiray siduu gaariga ugu soo dhex qaylinayay gurigiisa markuu soo aaday laba gabdhoodo yaryar oo afar iyo toban jir iyo shan iyo toban jir baa hareeraha ka maray dee tu taagaba way jabiyeen nin raga oo laba gabdhood oo kotoley iska celin waayeyna dee miyuu iska celinaya walaalo laakiin dadka inta badan hadda waxayba leeyihiinba ninkan waxaa ka dambeeyey ilaa labaatan qof dhawaad mataqana ayaa lagu weeraray waxa la sheegay gabdhaha dilaley wax kama jiro saan ognahayna yacquub marka laga imaado garaadka hadallada u geysanayay cid uu cafiyey mataqana ma jirin soomaali hadday noqon lahayd ogaadeen hadday noqon lahayd mataqana hartiyo dhan cid kasta mataqana waa caayi jiray marka dakana badan mataqana ayuu samaystay maya ninkan cuqubada ku dhacday cuqubadiina garaad cali horta nin aan kaaga waramo iyadoo garaad cali waa isinka keliya soomaalida waa isinka keliya soomaalida ugu daacadsan waana isinka keliya hadduu ku habaaro habaarkiisa u kacayo caawada aan kula hadlayo labaatan qofna ma dilinin soddon qofna ma garaacin laba boqol oo qofna ma garaacin laba gabdhood oo yaryar oo baharasama ay wadaagaan ood tiinej ah ood meesha jooga oo meesha ku dhashay ku barbaaray baa la dhahay waakan kii garaadkiina caayayay intay markuu shaqada kasoo baxayba intay hor istaageen iyagoo laba budh wataa bay tuu taagaba jabeen meed ahaan meesha uga dareereen walaalo horta fulay wax ka qoryo badan malaha fulayga marka la dilo buu wuxuu leeyahay waxaa idilay adduunyada dhan baa idishay laba boqol oo nin baa idilay nuclear baa laygu garaacay bala waa been ninkaa laba gabdhoodoo yaryar oo meesha ku dhashay ku barbaaray oo deshland meesha jarmalka ku barbaaray baa dilay oo la dhahay ina garaad calibu wax ka sheegay garaadkiiniu wax ka sheegay laakiin haddaan dib u noqonno yacquub siyaad maxaa ku kalifay in mataqaana garaadka guud oo soomaali dhan ay wada ilaalsanayso gaar ahaan beesha daarood oo cid wax ka sheegtaba aysan jirin in isagu ku dhiirado oo cay intaa la-eg markasta baraha bulshada uu u marin jiray maxaa ku kalifay adi kartaa walaal waxay ku kalifay reerkani maalinkay taraha waayeen tarihii markay waayeen waxay dheheen ina garaad cali baa la dhaafiyey haye maalinkaas biilka iyo fadeexadda ay qaadeen ilaa iyo hadda way daba socdeen si fiican ina garaad calina dee deni ma aha deniba halkaa ka madaxa dee ina garaad cali ssc buu madax ka yahay si fiican maalinkii tarihii la dhaafiyey sideedii january ka bacdi reerkii ciise riyoole la oran jiraa ma ciise baahan oo dhan waxay iskugu cuqdad iyo xirti waxay u qaaday ma dhihi karno ciise baahan iyo ciise baakii midna beel sharaf leh weeye beel soomaaliyeed weeye waana beeshii dee usoo gurmatay mataqana isii khaatumo marka laakiin shaksiyadiisaan ka hadlaynaa isaga waa la kaftami karaa hada weyn tolkaa wey waa tolkay waa la kaftami karaa laakiin reerkii dhammaa
dad waxay u qaadeen rubahante rubahanta naga raayay rubahanta tarixina dhaafiyay wakti rubahanta budleyn ma xukumeynin taas bay ogaan waayeen tan kale isaga maalinkii uu talaha waayey kow wuxuu ahaa ina garaad ayaan caayo ina garaad cali ina garaad cali marka hore cabaas madani bay seysteen cabaas madani waa cabaas madani wuu ka adkaaday hadda wixii ka dambeeya marka hadda wixii ka dambeeya soo isma dhigi karo ninkan ma taqaanaa wuxuu noqon doonaa inuu aad isku ilaaliyo in ma taqaanaa dadka iska daayo cayda uu joojiyo soo ma noqon karto maadaama hadda gabdho yar yar ma taqaanaa ay ka adeegteen isagoo nin intaa leega walaalow anigu hal mid baan ku ballan qaadaya walaalow dhegeyso ina garaad cali haddii aad wax ka sheegtid rabbuu kacba tuuud ilaahay baa ku dilaysa aadan ogeyn sax balaayaa lagu soo diraya aadan ogeyn adoo ilaaweyba xataa lagaa goynaya marka ninka hadda waxaa leeda waxaa weerartay junuud oo weerartay gabdhaha yar yar baa laga adeejiyey ragba ma taabanba kafta tusaalaha guri adiga laftirkaaga 14 jir iyo 13 jir jir ku dhashay oo weligood la dhaayana garaad cali bal tusaale ahaan fiinay jurub bay ku dhasheen caruurta garaacay maanta waxaa la dhahay garaadkiina ninka wax ka sheega waa ninkan afarta hareerood bay ka mareen bursay ugu wadeen antalaas baa la saaray haddana waxaa la leeyahay gacantu waa malow madaxu waa digada adigu dee nin la dhaawacay waa taqaanaa dee nin dhaawax uu ku dhaco yurubna jooga okay balintaas marka aan ku reebno yacquub siyaad in aad wada garanaysaan wey kolley dadka inta way garanayaan inta social media mataqaanaa ku jirta way garanayaan nin isrogrog badan oo mar mataqaana isku gadiya ayuu mataqaana yuu ahaa laakiin dhowr shayba ninkaa waa eersaday qabaailka soomaalida cid maanta uu nabadgeliyey ma jirin marka dakana ayuu mataqaana ninkaasi yuu qabay dakanu qabay haddaad tusaale soo qaato beelaha dhulbahante bahara same waad ogeydeen wuxuu ku dhigay ogaadeenka wuxuu ku dhigayen waa ogeydeen isaan ha sheegin isaga warkiiba marka soomaalida kalena qabaailka mido mid matan uu qabsan jiray ninka isaga ahaa isagoo shaqadiis ka soo baxay iska lugaynaya oo telefoon ku hadlaya yaa gabdhan jeeryar intay heleen bay cagta mariyeen kuwaasoo qoriyay 20 nin baa iskugu tagtay yaquub siyaad yaquub siyaad 20 nin baa iskugu tagtay haddii 20 xagee qabanayaan yaquub siyaad ninka artay intan yanta leeg wey fartaas intay qabanayaan 20 intay geenayaan ninka laba nin halin la garay laba gabdhood gabar la garay laakiin ka badan mataa laba dirir karaan alaa kulli xaal ama rag ha dilaan ama gabdha ha dilaan kolley ninkaasi waxaa ku dhacday uqubadii muxuu ahaa ninkii ahaa garajaama garad cali waayo ninkaas wadwa garasa xurmadla ah oo weliba cid isagu kasoo jeedo mataqana aad u qadariyaan yuu aflagaadada ogeed mataqana u geysanay ugu dambeyn isaga ka daba timid hadda ninka waa sakraan gacanta horta cadaadiqaha laga dhigay madaxa dhaawac weyn baa kasoo gaaray jugta hoose gudaha gaartay baa ka daran kaaga daran haddana waxaa lule ninkaasa kaar caafimaad ma haysan lacag ku filana mataqaanaa ma haysan xaalku waa ku adag yahay haddii majarteen u ceersan lahaana horey u kala dilayo mataqaanaa cayda aartay ku dhigay cayda aartay yuu ku dhigay oo majeerteen kala qaybiyey oo wax arti ku dhigayey oo wax uusan u geysan ma jirin daana calasow iyo dad isku dhawaayeen isagana daawa arkaysan lifekiisa kii ku caynayay oo lahaa waa mid xun oo majeerteen oo dhaawac yar baa soo gaaraan badneen marka sariirtaasuu jiifaa uu isjiifiyey waa saaxiibi u dhawaa saasuu mataqaana uuleeyay qof kale marka xaggeen u jiraa sidiisaba qofka haddii dadka isagoo ka dhashay sharafta uu ku leeyahay haduu ka go-o oo dad kale u go-o wuxuu la kulmayaa cawaaqib fara badan oo xun horey somaali waxay u dhaheen sheekh tolkii kama janna tago oo loola jeedo haddii sheekhan qofkan uu khaldan yahay dadkan kula dhashay waa inaad ka celisa haddii uu saxan yahay in aad ku taageerto laakiin in mataqanay aad dadkaaga iyo ehelkaaga aad bannaanka ka barto aad ka dhex baxo waa markii xumaanta ay wada qasanayaan kaa diidaan baad ka bixi kartaa laakiin inta kahor idaan ku dhex jirta wey yacquub siyaad tolkiisuu qoom ka dharbaxay garaadkiisi guud buu mataqana cayda aragtay oo bila aadan qof intuu isankiis usoo fariistaysa oo caaya lama arag ninkii ugu horreeyey buu noqo taariikhda intuu usoo fariistay isankiisa caynaya
نين كاستا وله جراد بوله وغاس بوله ملاق بوله إيمان بوله إد عايز أركب ميسي عرب الروحة يتوستا ويل أب جالة ويتو صوفر يسمانت إيمان كيسا عاية يو باليتوس أم ويل دارو انتو صوفر يسمانت غناي بغر برهان عاينا يتوس أم ويل إساق انتو صوفر يسمانت غناي بغر برمضو عاينا يتوس أركب ميسي يعقوب سياد ماكي وحا أرقتي بكل جهين ننكي ما تقنعي ولالك إياها قلالك إياها اسمك إياها قبيلة دي كلا كل واء هذا نلط أشياء نوحارتو كل جهين كل كفو غاسك دا ورقات با كري وحقوني وضرورة وحيرية كاركا دوري دي مدان تاقيرا دوري دا فدارك انت بس أصو حارتو كدن با ويهتا لوي بابين أسايا بابي برحة برشاد مكسانو كل وجهو قفك هدي متى نعد عبدينها أو مال وسن فريسين حال من أقو لا رأس المسمي أنا جن هوي إيران حي ولا هوي زم أقو حاجة سو استعجل كابتن عيوب أنا من دارات بحي ولا حاجة سو استعجل زك كوبي كرنا استعجل لما كي عارف حاجة سو استعجل بان هوي أقو لكن واحد حي متى أنا ما جرت واحد حي كلي وحوي إلى ذكر أذن عينه عاد برشدة سو ده جرت أو ده حاد أو هاتو لكن بان عاي هذا ذكي وقد عبيحي شورت قلب له ووح إلا ذا إيضا ما تياخوب متى أنا بيتي وين كلي شغلي ذي ذي اللي وقتي ذي ما تواها يا استجع ما تغني لا أقوم بدنه ما تجع عن توك حيا نكاسي حقوق بدل ما كسر كرنيا قبلها يري كم تغنى أي درين أو جمرة يكون درين ولي ما قبلها يري أو حال شيء عند إيش إني حيان أو ذلك كل شيء كوه برتي أو جراد كل ما تغنى أدور وينه أو بحر سماء يا وحيم مغلين نين كان باء هاي قراتهن عدتهن مريان ماركا نين كان يحوك تتبعي كسو قرد كل واسو أحد يدوانا وحبالنا صبح يدواني هل كان بان أفر لناك أحد يدوانا دي إبا يرادو وقال كان لو ذاك صحيبا دي